بسم الله الرحمن الرحيم ما هي تهي فرينتا حري هرد يهود أدي دي دتك إسرائيليين تا إيه وجيدي هجاميها إيران آية الله خمني سدوا كله سوق يدا يجوبها لجدو كاميستو أيها لغو عرري يدو عنتدا يو حيابها أساسي غال لكيتسان أيو وحالغا عبسي قبا ويرر إسرائيل وغي يمادا دنك إيران حدبا سيدان أيها دوكامدي يبقارة أيها ونيان وربحين يفلقين أرمهاني كو آدن أيه نكول فغوري دوغنا قيبت الدنبي إيه برامج كإيه حبينتا فلقينتا وركا كلانا وحا كميدا غلاها حقوق دا آدنها إيه قرمدا مدوبي أو غور نويت أعوذي قرار أدقا أو إسرائيل كهر كسوهر جيدا حدبا يا تاجر إسرائيل يا سي كسوهر جيستي سيدان لو عوذي صوماليا سيدان أعوذيسي فلقين يوربحين أيه نويدي كغهينا حزب الله أو وير القصارى اللي يكجي ستي وقوية إسرائيل يحد كل لبنان جزء إسرائيل واحد سوى دا دقين تبعن يرحن كدران يكوها يسوا قريبا بدن وكم دا مريكة جزء سدوا كريس كهر ما ذي أيام صعدة وججس كعبيته فلسطينيين تأيام جرب كأولها بيا إذا بدأ إسرائيل دولان كأ وجميع حوثي تأو مركي وجوه رسي كهالي قصارها كذا الشيء ورضا مريكة كي بريطن يكوها يان يمن qodobadan iyo kuwa kale oo faafasan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta soo dhawaada markana daawmayaal si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno hadii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waxaanu ku mahadsantahay daawashada barnaamijka Israa'il waxa lagu soo waramayaa inay sii wado duqeynta ba'an ee ay ka geysanayso qaybo badan oo ka mid ah Mareykanka Qasa رفح يا خان يونس أيا كم دام يلاها دقين تبع أنا يكدع ذي سدوا كله برتمها مريكة قزة جارهن حرض قحطية النسرات يورب الدجان كدر بلح أيا كم دام يلاها دقين تإسرائيل أي كوده عسبتالك كمال عدوان يعسبتالك النصر أيا الله شيء لا وعي بدن إلا كاني يضول الشيء جيو إن سدوا كله أي السودان إسكهر مادي أو دحية وجلس كعبيته فلسطينيين تا يعدم إسرائيل دولانكا إسرائيل markii ugu horeysay waxa la sheegay inay ogolaatay maanta oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen in 350 gaadiidka sida sahayda gargaarka maalin kasta ay galaan Mareykanka Qasa waxa la sheegay in la furay Mareykanka lagu magacaabo Kiram Shalom oo inta badan markii hore Israa'il gabi ahaanba ay xirtay markii uu dhacay duulankii 7 Oktoobar xogagiska cabita Falastiinatu ay qaadeen tan waxay ku soo aadeysaa iyadoo xari wada hadal adag adka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu odaynta golaha wasiirada ee saaka u codeeyeen in la kordhiyo gaadiidka sahayda gargaarka sida ee ka gudbiya Mareykanka Qasa ayaa waxa la sheegay inay dhacday wax yar oo ka hor intii shirkaas uu ku soo biirin wasiirka maylka adag ee Israa'il ee amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ninkaasi oo si weyn uga soo horjeeda in la kordhiyo sahayda gargaarka ee gareysa Mareykanka Qasa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'il Ehud Olmert ayaa goor dhawayto wareysi uu bixiyay waxa uu sheegay in loo baahan yahay dagaalka ka socda Mareykanka Qasa in si degdeg ah loo joojiyo. Waxaana uu sheegay in sida kaliya ee maxaabiista Israa'iiliinta lagu soo deyn karo ay tahay wada xajood in la galo. Waxaana uu sheegay in dagaalkan Israa'il qasaare weyn ay kala kulmayso. Waxaana uu tilmaamay in waxa ay ka heliso iyo waxa ay ku weynayso ay badan yihiin waxay ku weynaysay qasaaraha soo gaaraya hadalkan ayaa sidoo kale waxa si baan ugu dhaliilay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo uu sheegay in wax guul ah uusan ka gaari karin dagaalkan isagoo tilmaamay in halka kaliya uu yahay in maxaabiista la soo celiyo si nabadaha lagu soo daayo isdhaafsi dhanka maxaabiista iyo wada xajood ku aadan iyo xabad joojin degdeg ah in la sameeyo waqti Israa'il waxa la leeyahay kooxaha gurmadka caafimaadka ay waxay soo wariyeen dhibaato xagga maskaxda ah oo nimeeyahay in dadka ka camanay ayaa sii kordhiya waxaana hay'ad arrimahan qaabilsan ay sheegtay in 900 dadka Israa'iiliinta ka caawanaya cudurro walwal xagga maskaxda ah iyo walwal baahir la soo dirsay tan iyo 7 Oktoobar markii uu dhacay duulankii 7 Oktoobar ee xogagiska cabita Falastiiniintu ay qaadeen waxaana dadkaasi ka mid ah xitaa ciidamada sida macluumaadka ugu dambeeya ay sheegayaan isla wararka Israa'iiliinta ka bixin warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay soo sheegaysaa in goor dhawayto shaqo ka joojin lagu sameeyay qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada Israa'il gaar ahaan taliyaha guutada koonfureed taliyaha qaybta 162 iyo taliyaha guutada ee wadatay
ciidan kii laayay 7 kamid ah shaqaalaha dhanka samafalka ee hay'adda la yiraahdo WCK oo qaar kooda wada shan wadamada reer galbeedka. Tilaabadan ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay in baaritaan lagu sameyn doono saraakiishaas iyo ciidamadii ka dambeeyay weerarkaasi oo Israa'iil ay kala kulantay cabaareyn weyn. Qasa waxaa korortay qasaaraha geerida iyo dhimashada dhaawaca ee Falastiiniinta. Warka soo baxay wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ee waxa la sheegay Israa'iil inay geysatay xasuuq shan gaaraya ilaa iyo 48 saac la soo dhaafay, waxaana geerida 54 qof iyadoo 82 qofna ay dhaawacmeen. Geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay ka sara martay 33,000, waxaana sidoo kale la leeyahay dhaawac waxa uu gaaray 75,750 qof. Waa hagaag. Goor dhaweeyto golaha xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay waxay cod u qaadeen qaraar si toos ah ugu socda wadamada taageera Israa'iil, gaar ahaan kuwa ka iibiya hubka ama kuwa ku taageeraya. Qaraarkan ayaa si weyn waxaa si rasmi ah loogu sheegay in Israa'iil ay wado waxa lagu macneyn karo gumaad iyo xasuuq, iyadoo la leeyahay waa in si degdeg ah loo joojiyaa hubka Israa'iil laga iibinayo. Si toos Iran waa irshadeenna goolka Iran arrimo ka jireen arrimo kulli sharci waafaqsan maahayn, waxay ahaayeen kacdoonsh ka sharci darraa la sidana insha allah wuxuu ku dhammaanayaa. Waana xadiis waa lagu jiraa meel fiicaana wax maraaya insha allah. Waa gartay dhowaan maamul baad u magacowdeen gobolka Hiraan, maamulkaasi miyuu saldhigtay? ma waxaad la fariisateen qoladii tabashada qabtay ee siyaasiyiintu? Maya anagu shacabkoon baan muhimadu noo tahay siyaasiyiinta tabashada qabaaqo. Tabasho siyaasadeed ma qabaane, muuq siyaasadeed ay qabaan. Tabasho siyaasadeed waxay u baahan tahay in lagu wada hadlo muslimiin maade. Nimankaas waa niman ka shaqeynayay muuq iyo intaana iyo wax adaan naasib ahayn. Anaasintahay magaalada xabdibeedka ayay ka jiraan shacabku. waxaa jirtay qorsho in muddo ah aad isku taxlujisaan oo ku aadan isku xirka iyo dhismaha wadada xiriirisa Balcad ila iyo Jowhar. Marka muxuu la dhaqaaqi kari laayahay? Wuxuu la dhaqaaqi waaye fatahaadii iyo dagaalka aan dhammaanin. Wejiga labaad dagaalka hadduu bilowdana wadadu way soconaysaa insha allah. Haddana waxay jirtaa Balcad. Qorshaha midig kugu jirtaa marka? Qorshaha dib uxireynta iyo wadada la warabana waa hawsha ku jirta. Hawsha kowaad hadda bisha saddexaad iyo bisha afraadba hadda intaa qur-aan laayana wadadu way socotaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa fuli xantiisa ma mooga. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino arrin dadka qaar ay dabcan in muddo ah ay la soo dood tageen oo ah in dowlad goboleedka Iirshabeello ah maamulka ugu daada yar marka la eego dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, dhaqaaqiisa iyo horumarkiisa uu aad u kooban yahay, misna mashaariicyo fara badan oo la taaban kara aanay ka jirin. Eedaasi maxaad isaga tiirinaysaa? dowladda Iirshabeello 2020 iyo 3 iyadan dagaal ay ku jirtay, waa ogtahay dagaal adag ay gashay oo shacabku jibisay, baaqii madaxweynaha way fulisay. Waxaan dagaal ka soo bilownay mataban, waxaanan keenay mataqaanaa hubulguud, waxaan qabanay ilaa iyo 5 degmo ayaa laga xirooyay sidaa ka warqabtan iyo deegaan ooyna ballaaran oo galbeedka bariga Iirshabeello dhan. Waxaan hadda faceki labaad oo rinna galbeedka Iirshabeello inaan ku xurayno. Waxaan walaalow dadku ay iska dhigtirayaan deegaan kastoo la xeeray waa la dhisay mashaariic laga wada fuliyey. Waxaa 32 soo lagu fuliyey degmada toban, waxaa 92 soo lagu fuliyey degmada maxaafeed, waxaa 12 soo lagu fuliyey degmada muqkuri, waxaa sidoo kale 32 soo lagu fuliyey degmada aabiyabaal,
وها مشاريع اللي قفلنا يا دكتور سيد علي جديد دكتور معطاي دكتور دلوقتي أي حد ما تقارن مشاريع خمسة عطاء ولا بلاي رافيسكي حد مش أقوله مش أفراد مشاريع أولين خمسة عطاء مجرد الجوار خمسة عطاء مجرد بلعة خمسة عطاء مجرد الدليل خمسة عطاء دكتور بيشوف اللي قعنا وكده وشاف قعنا بس هو دكتور شو قصة ميسي لكن بدكو وها لقيها وا بعدين أنا جبتوا كلام سياسي هذا بيشوف اللي حري وقت هذا اسمع الدبور خلاص سياسي أجري إن برضو عندي هذا جيستنا ذيك ولا نجيسنا ورقة محارك ما نجيسنا ورقة محارك محارك هذا جيست كل مرة هذا صار نقطي أنا كده الآن عبد وهنا دورت في رأي كريستا كم سبعة من دورت سبعة من جبتوا حنا دورت كل واي ما نحن دورك قلنا وزير اللي معنا ذا وحنياش واي وحنا يقرب استعين حاسس جبل أبي ولا جبل أنا هو حرمين أنا نلقو أما أنا أرتاس لكننا ترى في الحين كذي مو أنا هو حنا دولت كلي وشاب كحري هدي أنا إله إمامشوا دولنا كله شاب كله إمامرا بل عدي جوهر ملسك ولا في كره صعد باور لقطة هذا هو وزير كيرمها جودان مقصف في كرتها مقدسان كبحها أبي وران كذا أبي وران كبحها بلغين كذا وركاسي وركاسي أمو يا رجس كندرس هذا كل الله يو صعد هذا كل الله يو حمر يا لقصو قلي جورا قصو بحاي مدح وينها الدولة قبلت كير شبه لجود لا بوح فجرع دوان كشيء جاي اسمها جران كديور ذا يحرمها كلا جوهر وحي لو قديس لها قلب إنه يحمر يالان وددين أن لسه مرسي كرين مركز ذا بس كو قمان كرتادي قو وزيرنا تلانا نبتي ذبان كو أمينة جيت كامير إلينا يا وحيجر كجوري انتو دعيس بلعب وبلا يا وحاقا قوبي وبلا نكسيب بحان تحسين لغو مرسي بلك وياي جوجودي ورئيسي أنا سلسلة وقارني روبا لقد جايا ما هي أدى مريت مسوين قبل دقيقين صو صار تي حلقي جوجنا فود ونقول هيا طبعا جوهر حالات ده أنت قارني سوي تقانا حلي ضرب كوحي وجهده مقال لي محاد كبد الشن بالعدة ده وما سمت هاي إذا ندى سومالي الله من هاي جوهر يبرميني إذا نغمرا وهو نفتادو كدعان كبدو لوحان الشعب كنان قريب استغنى جوهرنا هاو تلقى لنا وقد دينا وحال على وجهه نتقام قرمنا نقرب استغنى إن شاء الله فريد هذا وقدم بيساء تشبه لحمر سيني سوا محي وعرى تذكر إيه الشبه اللي إني استفاعان على الشباب كنا بلد غالمان ساكر وبرع الله بالدفاعي وغنسي في نريه كوارا